madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xaasin sheekh maxamuud oo magaalada nairobi ku sugan ayaa waxa uu kulan la qaatay dhiggiisa uhuru kenyatta iyagoo oona ka wada hadlay dhowr arrimood oo quseeya xiriirka soomaaliya iyo kenya ka dhexeeya waxaana halkaas ay ku sii xidheen heshiisyo dhowr ay ka mid tahay ganacsiga siyaasadda iyo amniga iyadoona dowladda kenya laga saxiixay in dowladda soomaaliya xuduudaha ay u furto ganacsiga sidoo kaleetana loo iibgeeyo kalluunka soomaaliya laga qaadayo dowladda kenya waxaa sidoo kale ka mid ah in dalku galka kenya ay u fasaxdo soomaaliya qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa aragtiyadahooda kala duwan waxa ay ka dhiibteen sida ay u arkaan heshiiska soomaaliya iyo kenya ka dhexeeya waan soo dhowaynayaa sabo waana sababaynaya weliba qaadka ganacsiga kenya iyo ethoobiya haddaan isbarbar dhigo qaadka nolosha ilaa haddaba qaad baa magaalada yimaado qaadkii ganacsiga siyaasad baa loo xidhay qaadka nairobi war nolosha ummadda soomaaliyeed iyo hooyooyinka ku noolaa iyo ganacsiga iyo baabulationiska soomaali waxa u wanaagsan qaadka nairobi qaadka kenya u macaash wacan u nolol wacan saboolka iyo dadka ka shaqaysanaya ganacsada qaadka u macaash wacnaa dadka way musallafeen qaadka ethoobiya inta socon dhaqaal darraa ku dhacay dadka ka shaqaysanayay hooyooyin baa ku noolaa caruur baa wax lagu baryay dad baa ganacsigooda iyo businesskooda ku noolaa siyaasad baa loo xidhay ee qaad iyo nolol iyo macatulmacaash kale looma joojin afar qof oo xasan farmaato afar qof baana qaadka loo xidhay oo qaadka ethoobiya sistemkiisa afar qof oo keliya ka macaashayay marka alo waxaan soo dhowaynayaa qaadkii nairobi in suuqa lagu soo celiyo danta ummadda soomaaliyeed baa ku jirta hooyooyinka ganacsadaa wax ka helayay caruur baa ku noolay waxbarashoiyo jaamacada iyo scholarshipka lagaga bixinayay qaadka ka nairobi ha la soo dayade qaadka ka nairobi ayaa dadka u wacan oo baabulationiska soomaali u dhaqaalaha wacan oo u ganacsi wanaagsan markaa madaxweyne horta balshuurada kaliya siyaasado kale ha dambeeyaan qaadkii kenyatiga ahaa dadka u soo fasax anugu intaasaan leeyahay waa wax aad u fiican oo loo fududeeyey dadka safarka ee soomaaliyeed wax loo fududeeyey waana xadka xadkana intii uu xirnaada waa waxawaaye dhibaatooyin badan iyo caqabad badan ka jireen in xadka labada dowladood isku furana waa wax bogaadi mudan oo wax mudan in la soo dhaweeyey hortana hadda waa xukuumad cusub inkastoo xukuumadda kenya ay xilli doorasho ay ku jirto dee 20 beri kadib ay dhacayso haddana waa wax mudan in la bogaadiyo heshiiskaas dhaqan gargiisana dee sida lagu xusay 11 qodob ee heshiiska waxaa lagu sheegay in 15 beri kadib bisha agoost ay imaan doonaan guddi labada dhinac ah oo jeegaran doona heshiiskaasi inuu meelmara inuu meelmarin ayagaa ka warsugeynaa markaa taasi maxiima aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa heshiiska ay gaareen dowladaha kenya iyo soomaaliya annagu kenya waxaan nahay laba dal oo jaara danooyin badan baana iskaga keen xidhan oo ah dad badan oo soomaaliyeed ayaa degan oo la yidhaha nfd gaarisa mooyaale mandheera dhul badan oo soomaaliyeed ayaa waxay ka mid yihiin dalka kenya ayay cilaaqaad weyna leeyihiin ganacsi ballaaran ayaanu ku leenahay sida xaafadda isliyo kaleeto bangiyada ugu waaweyn soomaaliya xarumahooda ugu waaweyn waxay ku yaallaan kenya sida dahabshiil amaana banki dahabshiil banki salaam banki marka ibs banki marka de cilaaqaadka ganacsiga in la soo celiyo aad iyo aadaan usoo dhowaynayaa dad fara badan oo soomaaliyeed oo qaxootiya ayaa jooga kenya sida dhadhaab iyo xagar dheer marka waxa weeye meel dhow in laga fikira maahan qaadkan iyo waxyaalaha way ka fog tahay ganacsi ballaaranaa jiri karaa hadda sida meesha la yidhaahdo kamsuuma iyo mugambow cambaa ka baxa waxaa loo iibgeeyaa maaragtay kenya marka ganacsi ballaaranaa la leenahay aad iyo aadaan usoo dhowaynaya anoo suldaanka soomaaliyeeda madaxweyne xasan sheekh maxamuudna waan uga mahad celinayaa waa dal iyo dad heshiisa oo la heshiisa dunida waaye kenya iyo ethoobiya annaga deris baanu nahay diinnaga ma dhexayso laakiin deris baan nahay inaan la heshiino amnigeennaa ku xidhan sukuuradkeennaa ku xidhan sukuuradkii amniga in la wada ilaaliyo waaye ganacsiga in la hormariyo waaye diblomaasiyadda in la hormariyo waaye wax wadakaashiga dadka soomaaliyeed ee faraha badan ee ganacsiga ku leh dhex gooshaya dadka diyaas baraha dalxiiska usoo aada ama caruuraha u joogaan danahaasoo dhanaa la ilaalinayaa danta guud ee soomaaliya ayuu ilaaliyey iyo maslaxadda guud ee soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa madaxweyne suuban iyo ra-iisul wasaarihiisa xamse cabdi barre aad iyo aadaan usoo dhowaynaynaa fikiradiina waana garabkiinana taagannahay insha allahu tacaala arrintaasna waxaan qabaa qof walba oo soomaaliya inay soo dhoweyso heshiiskii ay kenya iyo soomaaliya xalay gaadheen run ahaantii wuxuu ahaa heshiis ay ku jiro madmadow aada u badanay oo aada mooddo in dowladda kenya loo danaynayo
oo aan Soomaalida wax allaale wax faa'iido ugu jirta aan jirinba marka waxaan arkay heshiiskaasi mid Kiiniya lagu daneynayo mid umad Soomaaliyeed lagu daneynayo muhiim waxa yeelay waxyaabaha ku jira waxa ka mid ah in qaad dalka loo soo dhoofiyo waxa faa'iido ugu jirta in dalkeena la daroogaysiyo oo qaad loo soo dhoofiyo run ahaantii wax bedelana lama sheegin waxba lagu bedelana lama dhihin ee waxa la sheegay in qaad uu dalka lagu soo daldalay marka waxa heshiis uu Kiiniya lagu daneynayo أول باكين يدل كفرجلين بيكود حتى على جماعة لين فرجلين تأي كين يكود ما تشوف الآن لجماعة على هاد إن كين يلا ده فرجلين تأي كود دل كا نجدا مرك ها أرنان تي وحوي هشيل سون كين يود أنا وانا غورا كلام سوبي كين إن أرد سالو أقنا هاي إن كين كلون كين أمو باهنا بدنا بحوكو هاي سياد كهر إن واني كلون بدن تاي إن مش أسوأ كلا كوجر ما هنا إن إلا ما هنا لو إن هاي إن كلون نجيب بدلنا شو oo qaadkan qaadna anigu wax faa'iido oo noo keenay ma jirtaba ma ogeynba dawladda Kiiniya iyo Soomaaliya heshiiska ay wada galeen heshiis taariikh ah waana soo dhaweynayna shacabka Soomaaliyeed hadana waana heshiis loo baahan yahay walaayiga horta khayraadka ee dalkeena Soomaaliya wuxuu leeyahay khayraad aad u fara badan mideeda labaad meesha chaadka macnaha ay ka soo diri lahaayeen oo khayraadka ay ku bedelan lahaayeen anigu taas ma qabo waa aadan uga soo horjeedaa macnaha waxa kale oo ka wanaagsan ganacsi kale oo xiriir caalami ah in ganacsiyada kale inay noo soo dhoofiyaan qaadku wuxuu ka mid yahay bulshada waxa aadka u baabiya oo dalku macnaha 22 sano u dambeysay oo qalalaasaha geliyay qaadku waa dhibka ugu daran ee hadda falalka abna darada ay ka daagan tahay ayuu qayb ka yahay wax busa oo dalku ugu soo kordhinaya ma jirto aan waxan qabaa qaadka in dalku dhanba laga joojiyo bedelkiisa wax kale lagu bedelo cunnooyin kale aan dadka ay ku noqoto daruur ay ku noolaadaan aan codsan lahaa aad iyo aad bay usoo dhaweynayaan laakiin dhibaatada ugu weyn ayaa waxay tahay xuduudka xirnaashiisa labada shacab waa isku dhaqan yihiin ganacsi ahaan marka la yiraahdo Kenya Soomaaliya aad bay ugu tirsan tahay xagga dhaqaalaha marka la yiraahdo laakiin dhibaatada forest one ugu horeysa waxa dhibaatada bulshada ku haya waa jaadka wax fiicanna maaha waa falalka hadda abladarada ee magaalada Muqdisho uu qaadku ku soo kordhinayo dhibaatooyinkiisa ayaa badan waxaa ka muhiimsan ganacsiga jaadka meesha ay ka keeni lahayn in waxyaabo kale oo ganacsi kale ay ku bedelaan waana mahadsantihiin Mariin Cali Nuur Maarita CBA TV Muqdisho ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telecom kugu samaysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telecom ku shubo 25 senti oo hel 500 MB oo data ah ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 400 MB oo data ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah ku shubo $10 oo hel 15 GB oo data ah ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 gees ama shilinka xidig 225 gees ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telecom tayawa Telecom